maansada kolka la fasilayo laba qaybood bay noqotaa guud iyo gudo guudku waa farshaxan waa miisaankii iyo qaafiyadii waa xarafkii iyo godkii guduhu waa murtidii waa ulajeedadii waa fikirkii ninka abwaankee tiriyey isaga u gaarka ahaa ee dareenka gashay maasadaan tirin doona imika haga magaceedu waa haga qaafiyadeedu ugu maahe waa curad waxay ka duwan tahay way maasooyinkii Soomaalidu tirinaysa kaga duwan tahay qaafiyadii xabada ahayd baa laba ah godku waa jiib qaafiyaduna waa ha iyo ga haga waxay tiri halaq gaari loo huray galowgii hablaha sabay halab caws gef laga galay gebtii hororka loo xidhay habar geeriyootiyo geelii haraatiyey hubdhigaadmadiisii goobaara harag dilay geedkii higlow dheer intaas sadareen imika soo yidhi dib haddii aan ugu laabanno oon mid u soo qaadno mid walba sheeko sheegaya mid walba waa sheeko Soomaaliyeed oo jiri jirtay oo caruurnimadii lagu sheegan jiray way halaq gaari loo huray halaq waa mas baddu ka soo duuli jiray barigu ima jiray reeraha hulku yimaado waxaa la caadaysto caada ahayd si la isku maadiyo oo madax furaad loo bixin jiray qof bini aadan oo gabadha iyo neef ariya oo riya waxay sidii soo haataba waxa kolba tari qof iyo neef ariya laga soo xidhaba gabadh baa maalmahan kamida tiri maski uu imanaya aniga hala ii xidho urgiga noocaana hala ila xidho oo urgi bay calmatay oo iqtaaratay urgiga urgiyada kale wuxuu kaga duwan yahay aad buu u geesa dheeriya maski baa yimiday gabadhii iyo neefkii ariga ahaa baa loo xidhay gabadhii urgigii bay gowracday inay hilibka siiso oo markuu hilibka cuna oo haddana dusha ku qaato iyada meeshii ku ka yimid kula laamo yaa caadahayd urgigii bay gowracday madaxiisii bay u tuurtay labadii gees ee dheereed kolka hore uu si tala gashiba maski cunaha kaga joogsatay oo dhintay naf xaraaradii xarbigii markuu sii socdo dhimanayay iyo boor jeeray baa leeyahay boortii baa jabtay waraq bay noqotay waraqii masku jabiyay baa ilaa imika loo yaqaan halaq gaari loo huray gabadhaas aqoonta iyo garashada leh yaa waqti loo huray oo maska loo loogay galowgii hablaha sabay galowgu waa shimbiraha kale ambahaadka kale wuxuu kaga duwan yahay heelo ciyaaro sacab uu tiriyaa baa la dhahdaa gabadh xoolo doontay oo arigii la joogta yaa aragtay galowgii oo heela ciyaaraya intay daawanaysay isagii ku jeeday iyo xoolay ka gadbeen sidii waraaba ku cunay uu saasiyay galowgii hablaha sabay iyo taanahayd halab caws gef laga galay halab caws weere dalxow inta oo magac uu leeyahay waa dugaag xoolaha cuna siiba idaha boqol xad haduu caawo helo boqolkiiba uu dilaa xabada ugu dambayso uu ka cunaa Soomaalidu waxay halay iska dhigataa qofku ma ciido dalxow uu leeyahay sheeka jiri jirtay iyadoo dalxow iyo ida ka dhaxdhacday dalxow ubadkiisii uu meel dhigtay gud buu ku kortay ubadkiisii uu gaarsi tagay intii uu maqnaa iyo geerso widartu ku durduriyay ubadkii way wada dhinteen isagoo neef siduu halkii yimid ubadkii wada baqtiisan buu arkay hareerihii deeyo sheeda uu ida daaqaya ka arkay uu tagay oo wuxuu weydiiyay ubadkayga maxaa laayay waxay u celiyeen wax qoor dheero anagu waan ka cabsoonno oo geel la yiraahdo ku durduriyay wuxuu yiri wuu celiyay isaguna dhankiisii ubadkayga wixii doonay baa ku durduriyay inninka niga aqaana uu ku bilaabay sidii buu dalxaweydaha wali ciiradii ugu laayaa oo carada halkaas uga haya qaladkii laga galay iyo ubadkiisii laga laayay buu sida u saxay baa la yiraahdaa halab caws gef laga galay gebtii hororka loo xidhay hororku waa waraabe weyna la yiraahdaa horor
waraaba weyne dhurwaa yaageer intaasoo magacba waa loo yaqaanaa habeen buu iyuu hororkii soo socday reer buu yimid aqal buu is hortaagay wuu qoolaaliyey wuxuu arkay caano garhoodha oo weel ku jira wuu soo dhuqdhuqsaday oo wuxuu is yidhi caanahani kabbo wuxuu si moogaa wuuna ogeyn qabatada loo sii xidhay ee meesha taalla kolkuu weelkii kusoo dhawaaday qabatadii jeeniga hore ka qabsatay naxdintii iyo wixii caloosha kaga jiro dhanna iska xaaray kolkaa waxaa la yidhahdaa wuxuu ku calaacalay haddaan garhka geliyo garhoorhka idaha aan xaari xanuunba ma sheegteen sheekooyinkii lanooga sheekeyn jiray carruurnimadii kuwii ugu xiisa badnaabay ka mid tahay taasi gebtii hororka loo xidhay habar geeriyootiyo geelii haraatiyey waa araweelo sheekadeeda soomaali oo dhanba wacaano waa la yaqaanaa aakhirkii markii ay dhimanaysay sidii ay ku dhimatay inaa la dilaa la damcay raggiibaa u tashaday oo waa la shiray waxaa araweelo caada ahayd inay xagga cadceedu kasoo baxaysa geeli kaga xaajooto amba subaxii ku kaadido waxaa la yidhi waktigaa unbaa la dili karaaye sidii kale waa loogu hagayn kari waayay geela ha lagu didiyaa male lagu gaadhay oo geela ay ha jiiro sidii baa la yeelay araweelo sidii bay ku khaatimasatay ku geeriyootay baa la dhahdaa habar geeriyootiyo geelii haraatiyey hubdhig gaadmadiisii hubdhig waa sac fiigta ah oo dhaya lagu lisi kari weeye oo mar walba ku qasba ninka lisaya inuu hubka dhigto waxaa jiri jirtay sheeko oday markay gabadhi u dhalataba gabadhaa gowraca subxaan allah waa sabaniljaahili wiilkiisii curad yaa maalin codsaday oo yidhi aabbo gabadhaa maanta dhalatay had gowracine daah hay gargaarto lo-da weylaha ha iga qabato ee ha iga dilina ii daah wuu oggolaaday odaygii gabadhii way weynaatay maalin maalmahan ka mid a iyay lo-dii xer geeyeen meel cidla ah bay inakii iyo inatii lo-dii geeyeen in muddaa bay halkaa soo daaqi doontaa waa la soo celin doonaa lo-da reerka lagu soo celin doonaa waa gabadhe dee waa lala haasaaway sheekaa bilaabanto rag baa u yimiday kolkuu dharaartii ninku xoolaha doonay iyagu u yimaadiin marka waxay tidhi war waa nin raaci ninka walaalkay ah yaa laayaaneh isagoo dishiin mahayna si kaloo nin raaci karaay ma jirto bil amaara caawa kolkuu maad aragtay lo-da lisayo sac baa jira hubdhig la yidhahdee saca markuu hubka u dhigto ooda ka soo dhaca oo dila bay dee ku talisay habeenkiibay raggii habeenkiibaa galay lo-dii baa la lisay si aan awalku hore u caada ahayn bay sixi ugu yeedho waxay tiri hobdhig xoog bay u qaylisay de hadalkii bay sare u qaaday raggii bay maqashinaysaa ninkii uu shikiyeyo waa nin fawjiga ninku hubkiisa uu situu sicilisa oodaa laga soo daatay wuu sare kacoo de ragga iska caabi buu isyidhi fooda timahay dee qabatay qolxadkiibuu iska bixiyo foodii intii timihiibuu u gooyeyo raggiina sidiibuu iskaga caabiyey uu de iskaga celiyey baa la dhahdaa lo-dii markuu reerkii kusoo ceshay iyuu hagoogtay aabihii baa yidhi war maxaa kuu hagoogay waxba aabay ma heline waan fiicanahay buuri odaygiibaa maradii ka qaaday oo foodii timahoo go-an markuu arkay iyuu yidhi waxaa kuu hagoogay anigaa garanayo gabadhiibu halkii ku gowrac subxaan allah hubdhig gaadmadiisii weeyey sheekadaasi goobaara harag dilay waa cigaal shidaal ninkii cigaal shidaal ee soomaali oo dhan ay taqaanay cabsidiisa iyo inuu fulaha loo yaqaanay sidii uu ku khaatimay isugu geeriyooday wey aakhirkii libaax baa la dilay harigii baa laga soo bixiyey jooga laga soo dhigay isagoo hurdaa la dul dhigay waa la dul joojiyo miyir baa loo kacsho wax la yidhi cigaalow libaaxa baa la yidhi go-iibu wejiga iska qaadayoo markuu libaaxii arkay iyo go-ii isku ceshay oo wuxuu yidhi ilaahayow riyo iiga dhig cigaal sheeda hadalkiisii u dambeeyey wuxuu ahaa ilaahu riyo iiga dhig sidiina uu ku geeriyooday waa goobaare harag dilay geedkii higlow dheer waa sheekadii butida kolkaa
maansadii sidaasay u bilaamaysaa. halaq gaari loo huray gelowgii hablaha sabay halab caws gef laga galay gebtii hororka loo xidhay habar geeriyootiye geelii haraatiyey hubdhigaadmadiisii goobaara harag dilay geedkii higlow dheer gugii haariyee tegey gadaal haybaheedii horay ma uga gudubnaa hawraarahaa guud hadda gaaxda joogtiye hadhow ma ula guurnaa guduntii hangoolkiyo heeryaha ma gurannaa hal ma geediyeynaa hal gandheer ma gudannaa ma gardaadsanaa hedel halka guusha oo mari ku hoyaada galabtii hadal ma u gudaynaa harraad ma ugu guuxnaa gaaf ma ishaleellaa ma hilaabanaa go'a wacashadu ha hiratee googaada heellada heegada ma geynaa ma haleela goynaa guyaalmow hal tirinaa hurdo gogol ma daynaa sidaa had iyo goorteed go'doon ma isku hurannaa garashada ma hurinaa gardarrada ma hiifnaa ma u hiilinaa gacal xaqa ma u gargaarnaa karow haga ma guulaa garhwadkeeda hanashadu haba gola ka fuushee geddan ma u horqaadnaa geddi goray baa hir joogsaday gilgishoo haloosiyey helin laga gayooduu gaarkiisa hadalladan laya galab ka soo hilay kolka intaana haddaan bal sheeka ahaan ku noqdo kare ninkan maansadaan ku halqabsanayo cali idris kare ayaa la yidhaahdaa waa nin dhalinyaroo reer Jabuuti ah goray iyo gaaraa bidhaan waa sheeko cusub waxaan leeyahay caliyow hawraaraha guud iyo sheekooyinkaa hore bal in aan deyno oo halka aan ku deyno oo waxa jiri jiray aan hore u dhaafno oo waxaan hadda jooga ee imika socda bal aan ka hadalno sheekada gorayga iyo gaaraa bidhaanku waxay tahay goray baa isbiday daw noolahoo dhani maruu geerkiisa joogsaday waa daw aan la seegayno ruux walba soo marayo uu istaagay oo uu qudbadeeyey waxiga qurux badani may jiraan maya baa loogu jawaabay waxiga raganimo badani muu jiraa maya baa loogu jawaabay sidii buu ku gudoomay sidii baa lagu caleema saaray uu hoydo halkii uu galay ku hoyday haddaba goraygu waa haadka kamid ah habeenana uu leeyahay habeenku kolkuu gal waxba ma arko gaaraa bidhaan waa cayayaan yar habeenkii soo baxo oo duula labadiisa baal buu iftiin ka baxaa gaaraa bidhaankii baa soo socday dhegtiisu yimiday oo wuxuu yidhi gorayow maanta gelbiskaagii waan maqlaayey wixii nooluhu ku yidhaahdeenna waan maqlaayey aniguse hee raygaa lama qabo ee ku guuniyaan qabaa aniga raygaygu wuxuu yahay waad qurux badan tahay waa run waad raganimo badan tahay waa run sheeda kolka lagaa eego haa waad qurux badan tahay markaase laguu soo dhawaad lugahaad caariya ku leedahay intaasun buuri goraygii wuu hanaaqay habeenkii wuxuu halkii fadhiyaba subaxii buu kacay uu damdoonay uu soo waayey nafleydii buu ku noqday khudbad kaluu la yimiday wuxuu yidhi ila soo qabta gaaraa bidhaan markaasaa lagu odhan doonaa oo loogu jawaabi doonaa hayahaa gahaha goray baa hir joogsaday gilgishoo haloosiyey helin laga gayooduu gaarkiisa hadalladan laya galab ka soo hilay hubqaadkaa gobeedaya waa haybad gooniya hanaankaan gibladay daya waa haybad gooniya heeri guud adduunyada garna weli ma lahayaa hebel qurux gadayda leh maya goray haldhaayow gedaha ma haynee geesi laga hadhaa tahay giddi habar nafleydii la hormara go-aanka waa geduu hameeyee garwaaqsigu habboona gogol xaadhka heetada galabtiiba soo hubi hangaareeye soo waa gudbi inuu haldoor yahay gallinkiisi ku hoyaad golaygiyahan boorigu gabalkiiba kama hadhin goobtuu hawaarsaday ka haadii wargoo go-an gaaraa bidhaan huba hadafkiisa gaarka ah iyaa yidhi haldhaa goray waa geddaad hilmaantay horta geesi baa tahay halyey gede fog baa tahay gob la haybsadaa tahay gar lagaama heli karo qurux hadalma gooyee guud waxaad ka tahay hodan ha yeeshee goldheerow hoostaad mijaha gudan garfood kaa hohoba iyo habaasgeyl ku leedahay go-aankiiyo hayeydii gaaraa bidhaan haad goray loo han weynaa ka gayooday hibadii ka hallowday garashadu
قردا هودا سره الله إيكا قلع يدي هالكيد قلي كدبتور قيدي حبينا هالكي وحو قنو دبا هيرتي قرباليه هوليو إنده جير هريرها كجوب راد هاد بجيده هومي جيس بعيد كحلاق صدي قلن هودا قلقلتي مسجابي هلبسجا قرك هي سروتك جو أيمان هواوي قارا هالكومري جدي هبر نفليي إيجا جرا هيي كله جوباب الهور إيمي قلبسكي هرجلي شلي جاجي حنا يا هلي قدر باهدونيت قدبي هجونتو هنيهي قريرو قضوبي هلوانيه horta ii garaabo gambadii haweenkiyo googarad as ii hela haye goray haldhaayo gujadii hantaaqada habaar qabaha geystii habka loo gabaanaday guraata xogta hayee kulkay heer gubeed iyo hanaaq gaadha xaajadu gargar lama haleele hamba mala garkaygu intaan ganafka nigu harin gaara bidhaan hela haye haaga gafuurka iga huluqa akol hadaan la gaarana magafeen hamtiisi qurcudku ila hodashaday gabal haadayaashii aw habar gumayski hambadow maxaad garan waxba goray haldhaayo gaara habdhaqankii gudiday ma haysa maya goray haldhaayo hadeer waran u kuur galay ha ku guura sahankuye qurcudku habdhawda gadiidkii had kama baxo hooyigiisu waa goon gaadmadiisu waa halis hantidiisu waa guga hadday gaadho jiilaal guushu way hodmaysaa hadda goori goor tahay habaar qabaha gowraca ama hoo idhaha gabal hayahaaga horseedkayga garab gala horintuu la goosmiyo heerimaadka ila gana abaal aan gurayn hela ama goosta hadallada gardarrada la hala jira hannimirata gaydhi hayahaaga baaqaa gar iyo hood hiiraansi iyo guluf goray hiilintiisii gurmad looma kala hadhin gumays baan ka haynaa hirarkeeda gaarka ah inaa hawd la gaasiray galool hugufku maray oo goon la haaqay maqallay guuraha habeenkii geeshkiiyo hogaanshaha gurye heeray maqallay garsooraha hoglanayiyo gii heegan maqallay haad gaar wareegiyo gorgor hiiqay maqallay waxaa geedan hawl galay hirdan goradda la isdaray guuli inay ka soo hoyen hanjabada ka garanay hidaagig loo yidhi god habaabin weeye halka loo gol leeyahay hidaadada ka garanay xaqiiq weli intaan garan hee haasaawa googa haba loo godeeyee haldhaa goray warkiisii halkuu haatan gurayaa gaaraa ma lahayaa gundhigeeda heellada gardarays ma hanatee baadil haqa ma gaadhaa